dowladda hoose ee Hargeysa ayaa markii hore si ka hadashay khilaafka ka taagan wadada horumarta kaalinta Indhabirta oo maalmihii u dambeeyay lagu eedeynayay inuu kaabada ka dhistay wadada laamida qanacsada Indhabirta. Arrintan waxaa ka hadlay xildhibaan Xasan Cabdi Cali oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa: Xuseen, run ahaantii waa nin qiimo badan, waa nin ganacsada, waa nin caasimadda wax badan kusoo kordhiyay weeye. Nin arrintaas maxamed xuseen wixii deelqaaf uu samaynayana waanu ka qabanaynaa, wixii aan nidaamka waafaqsanayn. Cidna atoriti dhaqaale iyo mid kale toona isuguma awood sheegatee. Hadduu saxsan yahayna dee waxa weeyaan waa nin meheradiisii hagaajisanaya. Hadduu qalday yahayna cidda dee ka cabanaysa annaga inoo iman lahayd dowladda hoose iman lahayd way odhan lahayd caynkaas jirto, dhibtaasaa jirto, saysaasaa jirta. Kaalay hadday arrintan la soo eega waxay nagala qabtaan, hadduu qaldan yahayna qabtan. Anagu waaxdii dhulkaanu nahay iyo wadooyinka annaga xafiiskaygana hoos yimaadaan. Cidda intay meesha tagta cagafta intay ka haysata wax ka qabanaysaana waa annaga. Hadduu gardaran yahay oo maxamed gardaran yahay maxamed xuseen waa nin qabsoomiya, waa nin odayo mas-uula. Run ahaantii nin aanu ka dayrinayno wa macaankaga maaha, annagaa qabanayna. Hadduu qaldan yahay, hadduu saxsan yahay, dawaan in meheradiisii ka shaqaysanayo hagaajisanaya, cidu diidaysaana ma jirto. Wixii farsamaa ee guddi farsamaana guddiga farsamada ayaa ku shaqala, agaasimayaasha waaxda farsamada ayaa joogo, dee in la weydiiyo inay tahay halkaas ma wada mise maaha waddo, waa intaasu waddadu positionkeedu dee wuxuu leeyahay cabir buu leeyahay dhulku, waddadu cabir bay leedahay. Wadada halkaan marta cabirkeedu waa imisa? Waa 15. Muxuu deelqaaf ku sameeyey kusoo durkay? Hadduu kusoo durkay waa ka qabanaynaa. Haddii aanu kusoo durkin dee waxa weyn in meheradiisii hagaajisanayee dee in la xagxagto dee maaha. Sharciga waafaqsan tahay kaabadaha Indhabirta uu sameeyey, hadday sharciga waafaqsan yihiin dee ay waafaq oo ka baxsan tahay wadadii, sabab loogu diidayaa ma jirto. Dowladda hoose way ballaaran tahay, mas-uuliyiintu way ballaaran yihiin, xafiisyo kale la soo geli karaa, wax laga weydiin karaa. Guddigii fulinta oo dhan baa joogta, waaxdii baa joogta oo la soo maraya. Marka waxa weeyaan haddii meeshu ay waafaqsan tahay oo ay ka baxsan tahay 15-kii wadada cabirkii ka baxsan tahay, waayo maxaa Indhabirta loo eryanaya? Wax dheeraada jira. Kaabada waxa weeyaan haddii ay ka baxsan tahay cabirka aan kuu sheegayo hadday ka baxsan tahay, isaga xaqule inuu samaysto. Waana dhulkiisi iyo meheradiisi hagaajinayo. Geesta kale, maray warbaahintu wax ka weydiisay xaafadda Sheekh Cumar oo wada laan ka cabanaysay, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa: ee ka caafimaadka qaba ee dalkooda iyo dowladooda iyo dadkooda garanay, waanu la shaqaynaynaa, waan axna waanu qabanaynaa, diyaarna waanu nahay. Annagaa meesha dejinay, dowladda hoosaa dhulkaa dejisay, dowladda hoosaa dhulka siisay, dowladda hoosaa guryaha loo dhisayo u dhistay oo u keentay oo meel walba u soo weydiisay wax. Dowladda hoosaa u maqan oo imikana u shaqaynaysa. Cidda iminka gacanta ku haysana waa dowladda hoose. Waa dad aad u liita weeye inay dalkooda iyo dadkooda madaxda ah ay yidhaahdaan wax nala qabta, xaq bay u leeyihiin. Madaxweynaha qarankan u talinaya iyagaa doortay, dowladda hoose cidda u talinaysana iyagaa doortay. Ma been baa? Haddii kala garan waayeen madaxweynahooda iyo farmaajana in wax loo qabtaba maaha. Iminka waan ku leeyahay waa adab darro, waxyaalaha noocaas oo kale wax loo dulqaadan kara maaha. Asma Abdikariin Axmed, Asmeyn Dhalacaag, Star TV.